kulante wacan daawadayaal halkan waa xanta wararka qodobada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre oo arrimo culus kala kulmaya beelaha hawiye xog ku aadan oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf ka dhex taagan madaxweynaha koonfur galbeed iyo villa Soomaaliya xilli lagu wado in lafta garaan uu ku biiro mucaaradka dowladda xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa maamulka galmudug oo dadka ka soo jeeda koonfur galbeed ku amray inay isaga baxaan Guraceel iyo Dhuusamareeb saraakiil ajnabi ah oo laga ceeriyay deegaanada Puntland kadib arrimo lama filaan ah oo laga helay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur oo isbitaal la geeyay iyo xanuun halis ah oo ku soo booday wadaadkii u tartamayay musharaxnimada koonfur galbeed Soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Muudey oo si weyn loogu soo dhaweeyay Muqdisho iyadoo u muuqanaysa dowlatus xilli isaga laga wada muushin iyo dowladda Soomaaliya oo xil culus u magacaawday fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac intii aad daawateen saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn haddii aad ku cusub tahay channelkeena waxaan ku xasuusinayaa inaad aado subscribe gambaleelka aad furato qaybta hoose leh aad noogu reebto faalladaada markan aan guda galno wararkii oo faahfaahsan warar hoose ay helayso xanta wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ka hor istaagayso qorshe ay wataan xubnaha mucaaradka u adeegsanaya odayaasha iyo waxgaradka beelaha hawiye madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wajahaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya beelaha Abgaal iyo Habargidir oo ka doonaya in uu caddeeyo mowqifkiisa maqaamka Muqdisho waxaana arrintan ay ka dambaysaa la soo warinaya inay yihiin siyaasiyiin mucaarada iyo mas'uuliyiin xilal hore dalka ka soo qabtay kulamo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin iyo odayaal ka socda beelaha hawiye ayay ku falanqeeyeen sidii magaalada Muqdisho ay u yeelan lahayd maqaam maadaama ay hadda caddayn xuquuqda ay leedahay Muqdisho odayaashan ayaa ku heshiiyey in madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo inuu caddeeyo mowqifkiisa maqaamka Muqdisho waxaana lagu wadaa toddobaadkan gudihiisa inay kulan wada qaataan madaxweynaha Soomaaliya iyo odayaashan madaxweyne Farmaajo ayaa dhowr jeer ka mashquulay inuu kulamo odayaashan la yeesho maadaama uusan hayn qorshe cad oo uu farta ku fiiqi karo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale dagaal kala dhaxeeya madaxda dowladda Soomaaliya waxayna cadaadis ay ku saarayaan dowladdu in ay caddeyso mowqifkeeda maqaamka Muqdisho ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhowr jeer la kulmay qaar ka mid ah odayaasha beelaha hawiye oo isaga uu u sheegay in dowladda ay had iyo jeerba ay ka fakarayso nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sidaas darteedna aan loo baahnayn in culayska dowladda lagu kordhiyo madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu qabay cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya warbaahinta ayaa ogaanaysa in dowladda Soomaaliya aysan bixin lacagtii uu xaq u lahaa maamulka koonfur galbeed Soomaaliya dhowrkii bil ee ugu dambeeyay waxaana ay arrintan sababtay in Laftagareen uu cabasho ka muujiyo xuquuqda koonfur galbeed ee ku maqan dowladda Soomaaliya sarkaal ka tirsan madaxtooyada koonfur galbeed aadna ugu dhow madaxweynaha ayaa inoo xaqiijiyay in ay madaxweyne Laftagareen la geeyay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya taasoo lagu dalbanayo in dowladda Soomaaliya ay wax ka bedesho wajiga ay kula dhaqmayso maamulkiisa dowladda Soomaaliya ayaa waxaa 100 kun oo dollar lagu soo waramayaa in ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada dalka waxaana lagu eedeeyay in ay iyadu lacagtaasi aysan bixin waxaana jirta in madaxweynaha maamulka koonfur galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu ahaa mid aad ugu dhow iyadoona loo xaglinayay dowladda Soomaaliya xilligii doorashada uu ka galayay deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya waxaana la sheegayaa in sabab u ahayd soo bixitaankiisa villa Soomaaliya dhinaca kale wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maamulka Galmudug uu amar ka soo rogay dadka ka soo jeeda deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya ay ku nool labadaasi magaalo sida wararka ay sheegayaan maamulka Ahlusunnah ay qaybta ka Galmudug kana taliya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel
ayaa amar ka soo baxay dadka ka soo jeeda koonfur galbeed si degdeg ah loogu sheegay inay uga baxaan magaalooyinkaasi. Maamulka ayaa dadkaasi gaar ahaan kuwa howlaha ganacsiga u yimid ku eedeeyay inay halis ku yihiin ammaanka deegaanadooda, waxa ayna u qabteen maalmo kooban si ay uga baxaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel. Kulamo ay yeesheen ganacsatada ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya iyo laamaha amniga magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guraceel ayaa isfaham waa ku soo dhamaaday, waxaana amarkan uu saameyn ku yeelan doonaa dad ganacsiyo iyo nolol kala duwan halkaa ku haysta. Amarkan ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa la sheegay in uu ka dhashay ninkii bishii hore lagu qabtay magaalada Guraceel xilli uu doonayay inuu isqarxiyo. Ninkaas ayaa la sheegay inuu ka soo jeedo deegaanada maamulka koonfur galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, amar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa deegaanada maamulkaasi looga ceeriyay 2 sarkaal oo ka shaqeynay hay'ado caalami ah kadib eedeymo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin lagu soo eedeeyay saraakiishaasi. 2 sarkaal ee Puntland deegaanadeeda ay ka ceerisay ayaa ka tirsanaa madaxa hay-adaha World Vision International iyo Relief International ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland. waxaana la soo sheegayaa in maamulka Puntland ay ku amartay saraakiishan in si degdeg ah ay uga baxaan dhulka, maadaama ay sheegtay in ay sameeyeen falal ka baxsan anshaxa. sargaalka madaxa ka ah xafiiska Puntland ee hay-adda World Vision ayaa lagu eedeeyay in uu ku kacay falal musuqmaasuq, sidoo kalena uu ku xadgudbay nidaamka shaqaalaysiinta. Nelson oo isna ka tirsanaa hay-adda Relief International ayaa lagu eedeeyay inuu iska indho tiray shuruucda waddanka, gaar ahaan tan deegaanada Puntland, sida ruqsadaha ogolaanshiyaha shaqo ee dalka iyo dalku jooga. Mukhtaar Cali Abu Mansuur ayaa la dhigay isbitaalka Digfaar ee Muqdisho ku yaala 15kii bishii Ramadaan kuna beegneed 21kii bishii la soo dhaafay ee May, kadib markii uu xanuunsaday sida aynu xog hoose ku helayno. sida ila wareedo lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen xanta wararka. Abu Mansuur ayaa ka xanuunsaday kaliyaha, waxaana uu isbitaalka ku jiraa muddo 3 maalmood ah, waxaana la dhigay qaybta gargaarka oo loo diiday inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha, waxaana arrintaasi gacanta ku hayay dhakhaatiirta ugu sarreeya Digfaar kuwa u dhashay waddanka Turkiga. Mukhtaar oo hadda aad u wanaagsan sida la soo warinayo xaaladiisa, ayaa la sheegay in xanuunka kaliyaha uu horay u qabay, isla markaana uu marmar uu ku soo kaco marka uu ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidaan oo kale waxaa horay loo dhigay isbitaal, waxaana sababihii ugu soo biiray dowladda la sheegay inay qayb ka ahaayeen arrintan caafimaad. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiwali Ibraahim Muudey ayaa si weyn ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho kadib markii safar uu kaga soo laabtay dalkaasi Turkiga. Cabdiwali Muudey ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxa uu ku maqnaa waddankaasi Turkiga, soo dhaweyntiisana waxaa aad uga dhex muuqday dowlad tus ay sameynayaan xildhibaanada taabacsan xukuumadda ra'iisul wasaare Khayre, maadaama maalmihii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya inuu socdo olole ka dhana oo la doonayo in Cabdiwali Muudey muushin laga keeno, kuwa ay wadaan xildhibaano taageersan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. dowlad tuskan u muuqday soo dhaweyntan u muuqatay dowlad tuska oo ay sameeyeen xildhibaanada taageersan xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay muujinaysaa in uu jiri karo khilaaf ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. ugu dambeyntiina, wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waacilka loogu magacaabay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac. wareegtada ayaa lagu sheegay in fanaan Hilaac loo magacaabay agaasimaha wax soo saarka iyo howlgelinta fanaaniinta qaranka ee gobolada Waabari. fanaanka Nimcaan Hilaac
oo ka mid ah fanaaniinta xidigaha geeska ee ka dhisan magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland ayaa ka soo tagay deegaanadaasi isaga oo yimid magaalada Muqdisho balse markii uu dib ugu laabtay Somaliland la xiray walow markii dambe uu fariisan ka dhigtay magaalada Muqdisho isagoona aan dib ugu laaban magaalada Hargeysa iyo guud ahaan dhulka Somaliland isagoo ka baqdin qaba in mar kale xabsiga la dhigo. waanaga intaa saaxiibayaal warkii aad kala socoteen xanta wararka waad ku mahadsantihiin daawashadiina mar kale ayaan idin xasuusinaynaa inaad daado subscribe haddii aad ku cusub tahay channelkan like share dheh oo la wadaag saaxiibada qaybta hoosena aragtidaada nagula wadaag